السلام عليكم عاو halkan waxaanu intano fanaana iyo wariyaashii iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ku dhaqan dalkani Kenya gaar ahaan magaalada Nairobi iyo ilaa macal gobolada oo laga yimiday aan ku soo dhaweynaa fanaanadeena Ken Jamac oo caaw halkan noogu intado todobada bishana dabcan showgeeda ayaa dhici doona hadal badan mar waxaan rabaa fanaaniinta iyo abwaaniinta inaan inagu mikrofoonka u dhiibo abwaan dhaga jilco soo dhawow iyo soo dhaweynayno aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa Ken Jamac oo naga timi arigaas Ingiriiska halkan ku qaban doonto show todobada bishan soo socota halkan waxa ku dhan fanaaniinta reer Nairobi oo dhan waxa ku dhan shacabkii fanka taageeri jiray waxa ku dhan taageerayaasheedii waxa u malaynayaa meel qaadaba in la waayo dadkan hadda airportka isaas u taagan markii yimaadaan halka waa tahay hani qorraxay baa rabaa iminkana inaan u dhibahaniyo soo dhawo walaalo waan dhawahay waxaan soo dhaweynaynaa walaasheen Ken Jamac welcome baan ku leenahay Nairobi insha Allah showgeedana wuxuu dhici doonaa todobada bisha marka soo dhawaadaan jeelay gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhaweynayna ma sha Allah soo dhawo aan leenahay walaasheen Ken Jamac halkaan u taaganaa caawo هكا واتو ما سنتاي هذا مدحبه تبان كو قبنay madaarkeenu joognaa okay hay waan ku qabanay ma koroto waxaan salaameynaa cameramankin raage sadwad waxaan kale marka aan soo dhaweynaynaa walaasheen qaaliga fanaanadeena qaaliga Ken Jamac soo ma garanaysid qosolka gabaxsiisay لكن وكازينا لكن زكانا لكن كازازا ولا زيما أذكر موديا وحيجاني Ken Jamac ولا وحيجنا بقول حدينهن ولا شيء حدينهن ويلكم كسودو حلو حكسود قبو الربع يوسف أوكي وحدينهن من كله سودو Ken Jamac عاو كوت تاجنهاي كله wixii shidaal oo deen aan ku soo qaatanay baad shoolan karaba asanka madow tuu lagu dil rabay marka hada baasantiin waxa leenahay waalahan ka soo qayb galay inuu soo dhaweeyay faaninteena qaaliga Janis Ansiyo Nimca Habi Yubesani Rasmares waqtigooda sino iyo hooy macaan habarta noo shamo habarta noo shamo waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo fanaanad nagu qaali ah Ken Jamac welcome to Nairobi annaga ah baada fanaaniinta Nairobi magaalada Nairobi aad baan u soo dhaweynayaa inta kale fanaaniinta kala dhameystiraysa asal baan ku yiri dhinacan ku soo bilaabaya boqoradan raba inaan rasmi wallahi Ken walaalo waa dhawahay caaw farxadeeda lama bakoobi karo samahan lama goyn karo Ken maanta waa qalbiga iga taagan tahay walaashay qaali Ken Jamac soo dhawow inta noo bulshay oo fanaaniin ku taageerto fankaaga jecel aday ku taagan yihiin I love you kuleenahay magaalada ku soo dhawow qaasatan anin Rasmares waxa ii tahay dal fanaan madaxa ii saaran tahay big respect dibazaan u gudbi waa sax ayuu beesaan walaalo horta aad waxaan u salaamayaa cameramankeena raagay Sadod studio markii labaad ilaa xilligan waxaan u taaganahay waa walaasheen fanaanadeena Ken Jamac waxaan leeyahay welcome to Nairobi hadda todobada bisha iyo sarkaasidom insha Allah andulayn thank you warasal baatay baan ku dhimca habiyay walaalo soo dhawow horta waa salaamantiin dhamaantiin iglan khaas ahaan baan ku salaamayaa adigana horta caawa waa habeen farxadeed macnaha habeenka dhashay waxba igama duwana waaw ma sha Allah leeyciisa golaalo waxaan soo dhaweynayaa fanaanadeena fanaan ku dhalay Ken Jamac yare anigana saaxiibtayda qaaska ah oo aad isugu dhownahay habeenkaas yaalna moogaanin oo laga maqnaana idin leeyahay macnaha qofka ugu horeeyana waa aniga habeenkaas waxa laga yaabaa inaad ka sii hormaro kulligii shantaad ka sii fadhiisay halkan u taaganahay soo dhaweynaynaa fanaanadeena Ken Jamac farxad bay noo tahay inaan dadkana Soomaaliyeed oo dhan ay halkan joogaan oo ay soo dhaweynayaan xilligan oo xilli dambe ah dabcan waa la sheegay showgeeda inay Nairobi ku leedahay soo dhawo waan leenahay si guud anoo isku dumar reer Nairobi waxaan ku faraxsanahay inaad reer Nairobi nala noqoto soo dhawo waan leenahay tin waa salaamantiin waxaanu leenahay waxaan soo dhaweynaynaa gabadhanadii fanaanadanadii Ken Jamac aydoonu leenahay adeertay keenta dooshay Keyano ogoimowe waxa kale idinka ku dari waa todobada bishan iyo sarakaasi dhum ma sha Allah alxamdulillah waxaan Facebook saarabo waxaan ka daba qeyliyabo
caawa noo imaata walaasheen qaali kiin jaamac soo ma garanaysid qosul gabac ka siisay waxa waaye fanaan dhalo waaye leefa loo heesaa no aryo marka waxaan idhahaa kiin jaamac fanaan dhalo waaye waxaa dhala jaamac yare waan ku raadiyaa raaxaysan waayo timahay rabloobo raamayste awga kiin jaamac marka waxaan leeyahay walaashii macaan ku soo dhawow fanka waa noogu weyn tahay sharafaa muun tahay nairobina xilli waxaa ku soo qabow way oo barakaysan laakiin xilli ku helay aan leed nama salaamina ordilade waa tahay aad ba u mahadsan yihiin waxaa kiin jaamaca fanaanadeenna aad wada garanayseen reer nairobi in badan aynu sugaynay caawa halkan ilayarna waan ka fanaanintii nairobi oo dhan xabadi kama maqnaa waxaan kala xabadi ka maqnayn shacabka nairobi ku dhaqan ilaa gobolladii baan kuuray oo yaacaysa ayaa ku soo dhaweeyay waxaan ku leeyahay kiinay soo dhawow ilaa kugu soo erceliyaa faleefarkan qiimaha uu ku fadhiyo inta laga soo gaday dhagajilic abwaankani turibaas laga keenay abwaankani dhagajilic baa jooga fanaaniintii iyo abwaaniintii iyo ummadii isku wada xidhxidhan halkan jookiini walaal soo dhawow waxaan ku leeyahay mar kale soo dhawow magaalada Nairobi thank you xabiibtii waan dhawahay aad baan idin salaamayaa dhammaan shacabkayga aad baan idin jecelahay saadii soo dhaweyseen sida qiimaha leh aad igu taagnaydeen maanta dhan aad baan idin salaamayaa waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii ay suurtagali weysay sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhammaan intii soo qaban qaabisay barnaamijkayga oo ah 7 Abriil insha Allah iyo hoolka sarakaasi dam aad baan idin salaamayaa dhammaantiin aad baan idin jecelahay thank you so much showgeena insha Allah wuxuu dhici doonaa 7 bisha hoolku waa hoolkeeni sarakaasi dom fanaaninta Nairobi oo dhan ayaa xaadir ku ah insha Allah halka wada joogi doonta 7 deesaa shacabka iminka airport ku soo buuxiseen halkaasna waxaan isleeyahay waliba fanaaninta u xidhan shacabkan Allah life u heesa kiin jaama annaga waxaan rabnaa life kaasna loogu heesayo haddii macaano murugada kalgacal iska maydhi lahaa oo aan marqudha ka marmi lahaa macanaan marqudha ka marmi lahaaye maankii qalbiga adiga mar hore iska maamusho alla ya cisag ila maxay idinku yiri neeftur meesha ma yaalo no waa tahay annaga fanaaniintuna kiinay waa isku kaayimid fanaankii yimaadaba waan soo dhawaynaynaa caawana farxad gaar ah ayay noo tahay boqorada codka inay halkaas xaggana life music xataa ma jir life idinku heesi doontaa thank you insha Allah hay aad u mahadsantiin dabcan habeenka kiin jaamac waa habeenka hidaha iyo suugaanta Soomaaliyeed iyo kiin jaamac iyo hobolada dalkani Kenya magaalada Nairobi Soomaalida soo dhaweysana kiin jaamac aad bay u fara badan tahay habeenkuna waa 7 bisha soo socota sidoo kalena waa sarakaasi dom iyo hoolkii aynu weligeyn bashooyada ka dhigan jirnay dabcan habeenkaas yaan la moogan yaan laga maqnaan fanaanadu saasun bay wada inoo gelin doontaa qaar kale ay naga soo dejin doona hawada insha Allah